أنا إذا بقول كيبا شن بقول إنه عبد العزيز لفت الجرين سيجو دورشنا كوسان نقضه مدحويني يكون فرق البيت هذا أنا من سنة شخص حلي كان كهبون مجد دنت أنا يقول مجد تيجي كان كيدت كيدل كوجدته أيه ها بش بقول كيبا شن بقول أنا تاجر سنة شخصيا مركليه مرك الله فيريو حالة هذا ديجان كوجدرو مرك الله فيريو وحقبة كديجان كمرك الله فيريو شخصية ده شخصية ديسة هي ديجان كل حجالة إيه جزء دردرت هذا أوضح تكلم لكن سياسيين تا أوريكم فوق البيت حالها سميسة وحكي قبل كده دي فرصة دلسية وكرسي ولا ترتما بقول هاي بتاعه في جروع لكن واحد ترد إنه صار لابتن كون عسان شخصية واتاس تن شخصية إيتها معناه وحنا كده personally صوما عند عدون ك naturally كتاه يعني وحنا من سنة هاي صندوق هدي اللي يكون فوق البيت عدك وقبل إنها هلاه وحلمان هدي أنا ترتما أنا هذا أطر تماي حلمان وأن عطره وأنا من سنة عطك أن هلايو limitation كعطك أن ربك بدن إنه هلايو عط دورشقو في عط إنه إيه في عنده وأنا من سنة ضل كان إنه في عنده وأنا من سنة شعب كان إنه كلا دورتان قف كإير روان وح في عمل وأنا من سنة تن آمن هذا مركان كصورة صورة قلب متى هي سؤال أمرك وحس صورة قلب كأنا دي أنكو سببه وحياة لبدن challenges بدن كو سومال لأن إني ما قنته لابا بنتو لان اني مقانته سد حد جبلان واركت ماشي جرت ما قرت افر دلكي وشباب وضا هيستا كلا بر تصالو كلا جبلان يكون فوق بعدين شباب هيست حتى هير شباب القيب كميد صوما شن كميلا بدنا لغو حري سيد دل قرن وضا هيست والحري ميلا بدنا هيستان دي كونفرق البيت كلا كونفرق البيت انا هيستان مركي اللي بقول تولو تولو قد بكرت ماله واجد يحضر 19 كيلومتر او دحيس اللي سوم قد بكره baydaba ii waajid waxa u dhaxaysa laashiga laba tan isuu muuqdo jublaan kala baray ba haystaan ba ayada dhana haystaan jublaan gobol badan haystaan laba gobol in haystaan oo maleeynaa I think jubooyin ka dhan shabaab ajoo tirkoob saxa lama haya oo qofka markay wax la dooranayo waa in la haya tirkoob saxda Soomaali cid kasta in ay ugu badan tahay isaminsanta tirkoob saxda lama haya waxa kale oo hortaagan in doorasho qof iyo cod dhacdo oo hortaagan waqtiga dawladda mandate-keed hal san iyo bilooyin ka dhiman ee lix bil I think shan bil meelas ayaa ka dhiman intaasna shaqo aan ku sheegay in Soomaaliland la keeno Puntland la qanciyo istiidina maqan la keeno waxa soo dhan maxay dawladda ugu muuqan la yihiin oo doorasho qof iyo cod ay ugu muuqan maalmeed ku jiraan riyo maalmeed dawladda hadii inay xukuumadda maxay ugu muuqanaysaa kus dawladda ana ka midan aniga marka riyo maalmeed kuma jiro soo jeeda baarlamaanka ah laakiin waxa riyo maalmeed ku jiro xukuumadda riyo maalmeed ku jirto doorasho qof iyo cod in la galo wax fudud ma laakiin ma sheegin hadii xukuumadda hadii ay rabto xamarweyne iyo in sanduuq la dhigo iyo nambar 4 sanduuq in la dhigo oo Soomaali dhan meesha lagu doorto sidee ku suurta kale ma yadaa riyadaas hadii jirta ka wada macna dream kaas ay jiri kara moqt wax maskaxda shakhsi wax iska soo qortay shaar shakhsi iska tosh in aan laga dhigin Soomaali masiirkeedii wax la isla wada ogyahay miiskaas in la keeno oo Soomaali isku keeno laakiin hadii la yiraahdo marka Soomaali isku ma keenin kaligeena wax iska wadanin anaga umba wax iska sameysanayna cid kale aan rabno male hadii la yiraahdo xarigaas yarka go'aay xarigaas yarkana hadda anaga had ku soo harnay koonfur galbeed had ku soo harti runtu marka laga hadlo xariga tartiib tartiib ee duntiis u sii damaanaysa shabeelle iyo maamulo badan baa jira sana way ku soo jiraan there on the way laakiin marka ku dhahay dawladnimada hadee ma ogtahay hadaan daaha kaaga qaado macna dawladnimada shan beelood waa dawladnimada shan beelood waa hal beel oo Soomaaliyeed jaa tagtay inay soo noqdaan in laga shaqeeyo muhiim ah annagii xarigeeni hadda waa wax yar isku tuusan yahay haddii anagii aan tagna soomaalida kale aawo marka aawo soomaaliya soo haray hal beelo aaminsantahay soo haray sadeed in marka soomaalinimada la isku haayo dadka la isku doono madaxweynaha Puntland la qanciyo madaxweynaha Jubaland la qanciyo doorasho heshiis lagu yahay oo wadar ogol ah nuucayna qan doonto iyo modalitieskeed madashaas ay go'aamiyaan kadibna baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo keeno ayadoo la qanacsan yahay Soomaali oo wada qoslays inay iridkaas kala soo baxaan baarlamaankana maarta sidaa ku ansixi doorasho heshiis lagu yahay dalka uu jeesto ayaan macnaha kula dardaarmaya madaxda qaranka
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا وراكسن دقيستيال كسود وعذا وريسي قارعه أو أنو ليالنينو حلبان دكتور عبد الرشيد محمد نور أو كم قاعدير حلبان جلي وأمونا كترسم برلمان كقولها الشعب كإسلامر كانوا كم تلا مامل كأكون فرق البيت أي دولة الصومالية حلبان ك وحن وحكوي دين دونا ريمة دورعه أو كسابسن حالة دا جود ودن ك قارحان deegaanka uu ka soo jeeday ee maamulka Koonfur Galbeed xilibaan markii ugu horeysay ku soo dhawoow wareysigan uu kula yeelanayo TV-ga Shabeelle waa maadsan tahay soo feysane sharafeena ii tahay wareysiga marka aad u maadsan tahay ugu horeyn Abdirashid Jilay waa nin dhalinyaro ah oo baarlamaanka lagu arkay dabcan dadku hadda inta badan ay wada garanayaan waxa kale oo intaas ku dheer waa kuma Abdirashid Jilay waxa maanta soo feysane anigu waxa la yiraahdaa Abdirashid Jilay waxaan ahay nin dhaqtar ah oo bartay cudurada guud ee qalliinada siyaasadana famil siyaasi ka soo jeeda wax badanna dowladnimada ku soo koray muddooyinkan shantan sanna dambana siyaasadda ku jiray heer state ka soo bilaabay ilaa iyo heer federaal haddii jooga marka waa ninkaas waa dhaqtar ilaa siyaasad waayahay doctor xilibaan Jilay xaaladda guud ee wadanka hadda dabcan aragtidaada xagee baa la maraya wallahi xaaladda guud ee dalka marka la yiraahdo muddadan teermkan laba sano iyo bilooyin waaye labada sano iyo bilooyin himilooyin iyo higsiyo aada u muhiimsan la soo gaaray guulahaas la soo gaarayna waxaa buudig u ahaa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labadiisa aqal guulaha la gaaray waxaa ka mid ahaa shuruuc aan lagu dhiiranin baarlamaankan baarlamaanadii ka horreeyay isku dhiiranin lagu dhiiraday si dowladnimada iyo horumarka hore loogu wado waxaa ka mid ah marka shuruucdaas sharcigii la dagaalanka argagixisada oo baarlamaankan baarlamaanadii ka horreeyay ku dhiiran waayeen waxaa kaloo ka mid ah sharcigii cunuqabateynta maaliyadda oo iyadana aada muhiim ay u ahayd waxaa kaloo ka mid ahaa processkii dinaafinta shuruudihii ku xirnaa inuu baarlamaanka facilitate garay uu aada u fududeeyo ugu shaqeeyey waxaa kaloo ka mid ahaa in cunuqabateynta laga qaado hubka oo muddo soomaaliya ee saarnayd baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliyana uu aada ugu shaqeeyey arintaas iyo runtii guulooyin muhiim ah oo taariikhi ah guulooyinkaasna waxaa aasaas u ah ama dowladnimada ee kasoo bilaabataa baarlamaanka maadaama dalku parliamentarian yahay marka runtii baarlamaanka 11-aadna sharaf ay tahay inaan ka mid ahay guulahaas ama guuliskaas waaweynna baarlamaanka dhaliyay inuu asaga yahay kadibna haddee waxaa markii dambe la gaaray dastuur dastuurkii wuxuu ahaa dastuur in la dhammaystiro ayaa la isku ogaa sidii u muuqatayna runtii waxaa la rabay in dastuur la bedelo iyadoona heshiis la waayeen ana waxaan ka mid ahaa xilbanaanada ka soo horjeeday oo aadka arintaa u diidana dastuur in la dhammaystiraayo waa muhiim laakiin dastuurka in la dhammaystiraayo waxaa ka horreysaahay horta hala dhammaystir muxuumee heshiis in lagu yahay dhammaystirkiina marka wuxuu u muuqday dastuur qof iska soo qortay inuu ahaa iyadoonan heshiis lagu ahayn natiijooyinkii marka ka dhalan karayna tusaalooyinka tusaale ka midna maanta hadda taagantaha soomaaliya waa sida loo jeedo loo joojin maayana meesha maanta dalka ay gaarsiisay waa wax la wada arki karo sidaan wada ognahay dalka federaal waaye nidaamka federaalkana waxaa waaye wax la isku darsaday lagu wadan qanacsan yahay wax isku darsigaas marka maamula jiro statesa jiro oo dadka ay ka yimaadaan oo annaga nagala soo doortay hadda stateskaas waa inay si wadar ogol ah ay u wada go'aamiyaan masiirka ummadda soomaaliyeed iyadoo golihii shacabka soomaaliyeed go'aanka gaarista ugu dambeysa ay lahaayeen sidaas hadda u jeedin marka maamuladu ma dhanna dastuur in la dhammaystiro waa muhiim laakiin waxaa ka horreeya waxyaalo badan caqabado badan oo xal u baahan
oo ugu horeeyso runtii ugu horeeyso Soomaaliland oo hadda maanta maqan Puntland oo hadda maanta aad ogtihiin xaaladda siyaasadeed ee dawladda dhexe iyo dawladda Puntland tirakoob sax ah oo aanan jirin saasay tahayna dastuurkii waxa loo baahan yahay marka in lagu qanciyo in la meesha lagu dhaqaayay ma aha kaliya gobolka Banaadir waa states koodan al rabaa in dastuurkaas heshiiskaas bulsho dastuurna sidiisa macnihiisa waa heshiis bulsho marka aan fursadan ka faa'iideysanayna bulshada in la isku haayo la isku keeno heshiiskaas bulshana lagu dadaalo loo joojin maayana la iska dhaaf طبعاً لبدا سنة إيو باركا أي جرتو دولدان وحاد كشاكي سي إن واحبادان لغو تالعب سدي أو لغبتي يدو دين عيدة أي كايا بارلمان كالكتر سنتها إي حكومة دا هادان سيدا سوء تهي وحال أركيا در دكتر جيلي أما حلبان جيلي أو معارض أخيلنا يبنان كتاقن بل لبدا عرين إسقبتي رنتي هورت سؤال أد مهم وواي هورتا سوماليا نظام حزبي كما جرى سيدا يدانا أدونك بارلمانا دا أدونك ساكا ورغبتو وحاجر أحزاب وأح حزبي معارضة يحزبي تلاد هيا بارلمان كماركا لابدا صف وحاكا لفريستاها معارض إي محافظ حد لكن هير كاس إي بسيل كاس صوماليا مسوغا صوماليا وحيالا لسكو هستو حاواي أركتيو أشخاص nidaamka xisbiga marka la gaaraayo waxa la dhigi karaa waxyaalahaas waa la mucaaraday iyo waxyaalahaas marka si qaldana marka aad waxa loo fahmaa kalmadda mucaaradada Soomaaliya mucaaradada waxay ku haboon tahay xilliga nidaamyada ahzaabta la gaaro laakiin hadda waa aragti kala duwan siyaasadeed intaan baarlamaanka ku jirayna wax walbo qaldan inay qaldin yihiin inaan sheego waa wixii la soo doortay wixii aan u arkay inay sax yihiin waxaan way sax yihiin Soomaali iyo umada Soomaaliyeed wax u qaatamaayo way inaan iraahdana macnaha xilibaanka ama positionkiisa taas ah laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo waxa loo bedelaa opposition inay tahay ama siyaasad mucaaradada inay tahay marka taas ma la dhigi karo siyaasad mucaaradada taas waxa la dhigi karaa in wax lagu toosiyo dowladnimada way dowladnimada in la toosiyo ahayna laba sano ka hor waxa hadda bilaabamaan baarlamaanka cusub ayaan soo bilownay waxaan xeerineynay xaaladda dalka uu ku jiro tusaale oo xaalada dagaalamay qawaarij waxyaalo badan oo qaldan anagoo arkeena ayaan ka aamusiin waxaan ugu aamusiinaa waxay tahay dalku himilooyin iyo guulo baa la gaarayay bal waxa uu kaadi laakiin baasho markay faraha ka sii baxsanayso markaan aragnay inaan iraahno war waa qaldantihiin waxaan hala joojiyo wax ka haboon dowladnimada iyo Soomaali isku keenay aan ka shaqeyn waa waxaan ceeb ahayn waa wax u baahan in laga shaqeeyo systemka haddii jira ee systemka hore arin ay ku kala duwanaayeen jirtay arintaas oo systemka hore waxa laga yaabaa hadii aad hadashid ama aad tiraahdid waxaan balwi qaldin systemka hore ma dawladdi farmaajada ula jeedaa dawladdi hore dawladdi hore hadii aad wax dhaleysho ama wax khaldan hadaad sheegto qaran dumisa lagu keenayaa wax kale lagu maraacinaa laakiin systemkan haddii jira qarandu miski wax ka darano waxa ay yimid Soomaalnimada laga saarayaa waxa lagu leeyahay Soomaali mitid Itoobiyaan ah tah waxa lagu leeyahay Soomaali mitid Kenyaati ah tah waxa lagu leeyahay Soomaali mitid Imaaraad ah tah bal haddana waxa si dheer ina xalaal tahay in shaki la galiyo kii hadlay in la yiraahdo ama wacala tahay ama bulshadaas wacala waa waana wax aad loo xishood waligeedna Soomaali ma soo marin dhaqankaas oo waliba kharash lagu bixinayo waliba ma aragtay lacag badan lagu bixinayo in la sumcato xumeeyo haddii villa Soomaaliya shakina kama taagna taas laakiin wax cadeymaa ma lahayaa in filladu ay sumcadilka qayb ka mid ah bulshada lacag ay ku bixisay mise waa iska dhah iyo dabcan ma iska dhamaan agaasinka fariimahay dirayeen waa to media wareegay ayagoo dhahay hebel saasa la yeel hebel bal hadii taagan tahay the simplest example ayaa waxay tahay madaxweynaha maamulka Jubaland aragtida uu yeelan karaa siyaasadeed ee ma aragtida siyaasadeed markuu yeeshay maxaa la yiri social media maxaa isdhexmaraya aragtida uu yeeshay waxay tahay bal aniga sideedaba doorashadeedan qabsanaya
dadkayga iyo deegaankayga iyo dalkayga si aan u badbaadiyo inaan doorasho galaa rabaa maceeba Soomaalinimada qofka laga saaraa iyo wadaniyada wadaniyada wax fudud ma aha wax qalin inta lagu xariiqo ama cunug yar Facebook inta isaga soo qoro ama mid qabiil la qeyreysan soo hadlo yiraahdo dowladniman ka saar iyo Soomaalniman ka saar dowladnimada saasina isaga ma saaro deegaanada aan hadda ka soo jeedo koonfur galbeed aan yiraahdo dowladnimada dad ka soo shaqeeya ka mid yihiin waa ogtahay dowladnimada meesha lagu badbaadiyo bay dhabo ayay ahayd Soomaali hal isku soo celiyay iyadoo la kala cararo la kala tagay is aamini waayay ka gudub sooyaalka iyo calankan cirka u eg oo buluug ah dowladnimadeeda dadka qeyn dhalinyaradii SWL hoggaankood reer koonfur galbeed ahayn Cabdiqaadir Saqaawdiin Maxamed Cusmaan Barba iyo dad kale oo badan ayadoo saas ay tahay marka anagu og bahashaas inay meesha jirto in qof wax mucaaraday ama nin waxaan way qaldiin yiraahday ama wadadan ku socotaan wada qaldan waa yiraahay bulsho dhan in Soomaalinimo loogu saaro bar madoobi ku tahay taariikh madoob qorantay noo laakiin waligeen qalbiyada ka tirsan Soomaalinimada oo la isku dabcan shabadeynaya ama la isku tilmaamaya waxay timid idinkoo xildhibaano ah markii aad baarlamaanka hortiisa aad taageerteen go'aanka dad shacab ahaa oo gobolka Bakool ka banaanbaxay dadkaasoo Itoobiya si cad u taageeray marka Itoobiya hadii aad taageerteen micnaheeda in Itoobiyaan aad tihiin ama la idinku tilmaamo maxaa diiday xildhibaan horta arrin muhiim ah ka hadashay annaga markaan hadlaynay bulsho hadashay reer Bakool weliba reer Xudur iyo reer Waajid waa labada degmaane aan ka soo jeedo dadka aan kursiga aan ku matalo labada degme ee degaan waa Xudur iyo Waajid bulshadaas way hadlayna waxay yiraahdeen annaga Itoobiyaan taageersanay ilaa amniga dalka gudoomiyaha gobolka hadlay on the record waa way duubantay ilaa amniga dalka xalkiisa ama gaabkaas firaaqaas amni laga xaliyo ama ciidan dowladda Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay ka imaanayaan deegaanadan xalkeena waxaan u aragnaa inay ciidankan amnigeen noo ilaaliyaan sababtoo ah dadkan waxay xusuustaan taariikh waxaa dhacday hadda ka hor nimankan inta baxeen ay carareen Itoobiyaanka markay baxeen waa la gurguuray shacabka Soomaaliyeed shacabkii reer Xudur iyo reer masaajidan in lagu qoorta laga gooyo la qale nimanka qawaarijta ay qaleen xanuunkii urka taaladii iyo xaaladii ay xasuustaan maadaama ay xaaladii xasuustaan ilaa firaaqaas amni laga helayo ciidan amnigaas lagu haleyn karo heshiis lagu yahay ee ka imaanayaan haddii amnigeena ma damaanad qaadi karnay inuu sii joogaan inta amnigeena ay ka sugayaan laakiin fariinta shacabku ay gudbinayaan xildhibaan sidaa uma dhignay boorar bay wateen welcome Itoobiya Itoobiya waan idin taageersanahay Masar ma rabnay ahayd dabcan Masar heshiis dowladda federaalka ah ayay ciidamadeedu ku imaanayaan Itoobiyana waxa dalka looga saaray waa ogtahay qayb ka mid ah badi bay ku soo xadgudubtay marka dadkiinu dabcan haddii ay u muuqdaan inay qaldan yihiin ma qaladkaad ku raacaysaa mise siyaasiyiin baa tiino waad qabanaysaa gacanta ka qabanaysaa good question baarlamaanka waxaa la keenay heshiis lagu burinayo Muuse Biixi heshiis uu la saxiixday heshiis bayanaad ah dowladda Itoobiya dadka ugu horreeyay oo ka hadlay shuruud la'aan gacanta taagay la qiirooday bahay waxaan hala joojiyo horta reer koonfur gudaha ay ahaayeen xildhibaanadoodina ahaayeen on the record way waa ka baarlamaanku waa ka fiirin kartaa Turkiga ayaa heshiis baddaas lagu badbaadinayo dowladda Turkiga la keenay la yiri madaxweynaha noo imaada media banaanka loo saaray waa ogeyd wuxuu madaxweynaha ku hadlay saana loo arkin waa la hadlay calankii aan qaadanay waa qiiroonay Soomaalinima aan ma aragtay la qiiroonay shuruud la'aan heshiiskaas wuxuu ku qoran ma aqeenan hadda Soomaali oo dhan aan la iibinaa hadday ku qoran tahay anuu xildhibaan war uma ahay hal nin xildhibaan golaha shacabka ka midana ma ogo waxa ku qoran heshiiskaas Turkiga si marka badda Soomaaliya cadowga loogu badbaadiyo Turkidana ee noogu ilaaliyaan baddeena nooguna difaacaan qarnimada iyo madaxbanaanida dhuleed ee dalkeena ayaan horta ku ansixin wadaniyad heerkaas la eg meeshaas ay naga maray horta shacabka hadlay maamulna wuu hadlay gobolka Bakool maamulka gobolka Bakool warkooda war noo ah ilaa iyo haddana war noo ah
حتى هدي قلدين إيه دقيسو ما مك جبرك بكارم حيكو هذين وحيكو هذين إلا فرق أوكي ما أنا أمني جاس لقيه شينا عيدا مدايسان لقيه كينا يوجيز لقوية هاي حد أمني جينا أنا جم ضيعين وأنا رون ويسحين بقول كي لو بقول يسحين مدة كلام مركا أنا حد ما أنت معني إيه مثلا يعني أنا مثلين إنه قاق إسكير هذا أرد شخصيا أنا رواينا أرد فرصة ما وفاديست مد أنا كرسي كم مثلين هذا الله شقمه كله صابته أنا وحن كرسي كم مثلا دتك إصاد دارت بقول كود إصاد دارت أرد كرسي كم مثلا Somali نمان وآمن سنة هاي قرن نمان وآمن سنة إذا جي سبب لانكو let me finish هاي Somali نمان وآمن سنة هاي قرن نمان وآمن سنة عدونا دل كان أقومه لينن تاريخ ده نمان توه قرن تا 1960 جي قومي سراع يقومي سديد للتاريخ ويا قرن تا والأجيا دتك أها قومي سراع قومي سديد مرة بينا قدر لغناه كرسي كان أنا حتى أكفر دي كون سقال بقول إليح ذنك أوجي أكفر دي تاريخ دي سكوما سنتنا gumi sirra gumi sidiido ku suntay kursiga aan ku fadhiyo maanta marka laga maayo ayadoo 2024 la maray in macnaheedu gumi sirra uu noqdo waxaas waa sumcad xumeyn bulshada reer Koonfur Galbeed lagu fogeey taariikh madow iyo bar madoon waxay ku tahay kuwi ka shaqeeyay mid kale waxaan rabaa hal arin kale oo aad aan ku weydiinayo waxa hadlay agaasimaa hadlay si qaldan u hadlay bulsho Soomaaliyeed oo meel joogtaahi ayuu si buuxu wuxuu u yiri bulshadaas ilmihi Cabdullaahi Yuusuf ee meesha lagu dhalay waa dawladda Madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf ee meesha lagu dhalay indho ka fiirsan qaybad ka tii waa la hadalnay inaan la hadlin meeku la tahay waan la hadlay shakhsi personally ula hadlay madaxweynaha aniga personally ula hadlay waxaan ku dhahay ninkan waxaan sameeyay si Soomaalil isugu keeno horta waxa uu ku dhaqmay inay wax qaldan yihiin waxaan wax dadka qalbiyadooda ka tirmaayo ma aha tilaabaha laga qaado ma fahanti wax action ama wax tilaaba laga qaado mujida heerkaasi horta baasha maray iyadoo heerkaas wixii la gaarsiiyay awli waxaan niri Soomaali hal isku hayay anaa kala tigin ayaa ilaa hadda taaganahay waana sababta aan ku dhameey waana sababta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axis left green oo hadda Muqdisho u joogo agaasimahaas aad ka hadashay oo dabcan u gafay sida aad sheegtay maamulka Koonfur Galbeed dad badan waxay qabaan oo ay soo barbardhigayaan sawirkaaga iyo sawirkiisa waxay lahaayeen Cabdi Axis Cabdi Rashiid Jile يا جاسم هلاي بشير لبذا بقف بيكلان قف كي هالجوا ذق هذا أما هلا وذا نعرف أديك إنك سنة سمنتي هين ما من سنت هذا سيدتك عايشة يعني أنت دتك بلشوا هاد اللي كرتها هران كوش يعني أنا كان وحام مهم إيه أصومالي لماذا فهنسن كان وحام مهم إيه أقرن لماذا فهنسن كان وحام مهم إيه أصومالي إني سلي جرت آمن سنة مهم إيه mid kale oo laga hadalsiiyo ama ii hadal yiri hotel tag yiri horta macna ma igu fadhiyo tan kale marka xaaladda marka taagneed iyo xilligii la hadlay waaba la ogaaday waaba la garowsaday waa laga hadlay raali gelinna laga bixiyay in hadda ku noqdo maro wax dhacay oo laga gudbo waay laakiin current situation xaaladdi markaas taagneed oo xeelta shakhsi aga sima inuu hadlo saas u hadlo وحاد لو وح ما ذوى إلا يهاد الشعب كاسنا إنبه وحيكون دولة الصومالي نبر حم هو معناه أوكية بوك ولي جيت دماني هو للتاريخ لبوا وضعوا فرن مرك إن ليس كده فو لي هذا مكان تطبو نوع أي سدو وح ويرة ذو وح نوع غرد هاي أيام كوكا نعسنا هاي إيه هنو جو وح في عنو قط شقة في عنو قط إن لي هذا إن لساس أنا أدوفس لو قد وح أوفس راني كا markaan aad u qiimeeyay saasa ay soo baxday hadaysan saasa heen inkaas waxa waaye in qaabo mudan yahay public public inuu apology ku bixiyo waa xil in laga qaado kaliya way ka weynta hatta in maxkamad la soo taago ninka saas u hadlo ha liban waxa jeegta shacab Koonfur Galbeed ee aad mutashid wixii ay dhahan inay ku dhahan tahay ama go'aan kood aad ugu dabcan aad ku mutashid sida Soomaaliland maanta hadii ree Koonfur Galbeed oo midaysan ay dhahan gooni baan isku taagnay Soomaaliyanka maxnaadu ma ku raacaysaa go'aankaas
سؤال في عنوة هرتا كونفور قلبات هذا حرق ماشي ير وهذا صومالي اسكول جوب توعد صومال لان ويبحث بنت لان مجوكت قبل لان هذا وأجد حالك كستير جمهورية فدرالك صومالي علنك بلوغ هذا جيري وحا اسكوهاي كونفور قلبات وهذا طبعا سيف فضوط الدان ده أنا جنوا خبح نورتي يا شاكي صنع يا سل الجوج بورت. قوان كدت كأي مكرة عايزة. قوان كدت كي حالات كستاه. وح صحن هديهين. وح أيق أقاطن هديهين وكرة عايا. هو أركان مسير كود إني سومالي. مسير كود إيه سومالي إني كقوان هدي هو أركان. هو أي حل نقطه. هو أي حل نقطه حل كاسن ونقولهم موضوع أنا جا الشعب كي حل صحن. هو أنا سومالي دي بقى تانو هين. هدي أنا قطوة بصوت اللي يدور كيف هنا كوكو مثل هدي هنا كرع وبسطها وحاجر تحلبان حل إرجو ومدحوينها وكوما جعابي طبعا ومدحتو إذا أتكتر سنيت نتكو حي أجاي نظو دولة دي كم ذا أو مدحويني وكوما جعابي هل مرة حد أنا معارض أه أو قيل إن هي طبعا إنك استمر كده ملاقي قاعدي والحل كوا حلاقي قاعدي دولة واحد شخصيا نسكو قوان فيهم بالنوشك ورت تاس جواب حقوق فلان أنا حلك هاي أنا برمانك سو استاد ورهوي وقلدنتي لها أنا حلك هاي أنا بنان سو استاد الشعب كي لدرين قناع جواب ورت تاس حقوق فلان جواب تاس حقوق فلان حل ير أما حل وين نوع ربابها أهاب دتك أنا جا أنا مثله البلش ده أنا مثل درين كود هي أنا لدم خلو إذا بعت أيق اللقو هاي أنا كأنا مسحيل مثيرين قليلني ومعي قبوني ومعي. At that time كهرباء هلما ما يبى. مهم دي ذا وحيت هاي. هنا الشعب تام مثل كم تلو سيدبا. وحي لبعت أتر سنة يان دولة فدرال كصومالي هنا قدري سجابن يسدر بقى كوجرسي. أنت أسوأ مثل هديد. حل أن الويكرين أو بلد بروفة أحد كوفديا. وحنا هاي حل ما نقرن. مدحوينها جمهورية فدرال الصومالي وأستان في قرن كأهيد حزانة وكفر دينك سيان أهي حل حل كاسكوين أوباهنا هذا المجرم ما فهمت سيدي أن شلي أقتاجنا لدم قشادة درينك شعب كأن متلعي أيان ما أنت أقتاجنا بيرن أقتاجنا دونا عد أن وجه وقسم السنة أم عد أن وجه وقوباهنا هذا نتاس المجرم حالت داس مركمش أي تجنيت جو عنو مسيري أه أيا الله جرب أقف كحلي بانك إنه قات حالة ذاقر جو أنا ده مسيري محاكمة ده وحاكمة ده حالة ده وحاجة جرتها وضد كعجب والشذا هذا إيه كا وباين إنه جرب استعد حالة داس نحلي جربتي وقت يدون تا دين قط جاك كستان هاي إنه كوا يحبو ماركو وانو استعد يا رنتاس إيه طبعا بعد دباد عتيل هذه اللي بعناك لو كتر سن برنامج كونفور قلبت كل ما دي هالكاس كده عي وحيابه عاد انتي هالكاس اتجوكت عاد سن بس انت انا كويتي وحاجة اللي بعناك لو كونفور قلبت او دراهم كان سيابه كل دون لوج علي هذه كسي كل مقطع قرمل علي تلعبوا يكاس اللي بعنا برنامج كتر سن او كونفور قلبت كله سوجي ده لج علي قرمل كعاد عاد او بيدا بقادله طبعا اللي بان سريع ذا كم ذا اللي بان كلا كم ذا اللي راد عيرو سو أركيس أرنتس والله أرنتس وابك هذلي معناه رأو وهذلي أرن في عن ما هين سببته أح قفك اللي بان كأح حالتك استي وقتك استفسح الآن حتى فسح برمان أو مبان عدو وبان يعمله ديجان كيس وتي كرا ديجان كيس وتي كرا إن أرنتس إيه دعذنا بقول كي وبقول وكسور جيدا وحسن ماها وحلو بهنيا ماها تلاوة داس القادنا وتلاوة بقول كي ولا بقول قلدن وانا كل اللي يدك هو جانك دلك أقصر أي وانا وح تاريخ أو قرميس وانا وح ريكورد أوجليس صوبت حالة ده مركز تجنيد أي وحيد حالة كونفور قلبات اللي بان دود ايدي عن دور شو دود اللي سووا ذيري وحلو غير إنه حيد إني دتك هو ده ايدي عن كوده استيت كوده تلاقو نقلان لمن ديجان كيسة تلاقو نقضي
إن لعلي حالة صوحهم وا حلمان آم بطلة داس يحولها ومي مسنة تعسيو الكيسة لنتي إنو تعسي ذا واجب كيسو قد وحيكو حشمين واين حلمان نمو وحيكو حشمين واين أصغو أسر قال درجة سرعيدا كقار أو جنرالة جنرال جنرال معناها وحي عيار ما أو عيدا كحوق الدلق قاران ملتريقة جنن نمذيكو احترام واين حلمان نمذيكو احترام واين وذن نمذيكو احترام واين ربورك كعدين وحي ريبانا يعني وحي حيرنا يعني إني سان لهين قفك الصومالي وجيدا لكن أنا كم يجين قعنتها كقبان إنا جوغان لنا أودو دستوريا لنا واجبات كاساسا من كرنا ها بيدو مركا أتكتي حلمان جلي وحاد أضو قطبين يو عيدا لها اللي عطو شاكتي إن كون فوق البيت لبعدو إليه ذا مت شباب بوها قدي أنا قلدني كان كليو أها عدو كان هورتا سيدة يدب عدو قلبو وح هذا الكاس هذا الكمرجي هو ننسي بو يجرا هذا ننسي وفهمه قفوا ماله وجيتا ورك أنا حن ولجي ذي لوكال عدو أح يحاجر عدو إنترناشنال عدو جين إنترناشنال كدولة ده دريس كأو أكتر ولو ذو وجه عدو جا لوكال كأح أيا وحون قن كرا عدو لبسيع وكم كواد وابل يقانا عدو جي نكي قبارج كأح وشاب كأو كان كلنا وحاوا عد كستو كون فوق البيت إني يقصي دوشة ربطه سيفك استها يقصي دوشة كاسة معنا لي هذا دولة ده دولة جديدة دولة فيدرال هاهاتو هاهاتو ما ركتي دولة فيدرال وحنا هين ها هذا معناها قاب كستو وح لوكال معناها لوكال أدر عدو كون فوق البيت نحن نكون كرانين غير كون فوق البيت نين غير كون طبعا كل دولة إسهيسين وكوس دولة ميا عدو واركيس أما واركتها دولة الصومالية أنا بكتير سمع دولة الصومالية لكن حكومة هي مدحوينها. simplest example أنا هذا ساعة اللي جو دولة الصومالية أنا بعرف دولة الصومالية نكون فوق عدوكم معه لكن حنكو ذا اتكسته تصالوك على هاد حلاقي يا بني رير كون فوق البيت إنه كون فوق بيت عدوكم يا مديد ساتاس نرير كون فوق البيت أو كون فوق البيت كسو جيد ayaa waxa laga yaabaa inuu dhibaatada ee dibka konfurku beddo inuu ka shaqeeyo rabay because bulsho dhamo wada wanaagsanaan karto bulsho dhamo wada wanaagsan waxa la jeedaa marka hatta kan qareer konfurku beddo oo bulshadaas inay nabad ku hurdaan raaxo ku soo toosan horumarka ee bilciyada ee laamidaas la dhisay quruxda ee horumarka ee bulshada ku jirta ka diidan hatta oo reer konfurku beddo ah he is included adigu kamid yahay majiraan marka dad reer konfurku beddo way jiri karaan oo konfurku beddo ku ah ويجري كان ها ويجري كان أيهو ولي باللقى شيء كونفروك بيد عدوني مدود وحي لقى شيء شخصي كورسي وكفر ديه إيديغان كوما كلا سعر معناه وحي كلا ساري وايه نيك كورسي وكفر ديه واشخص بيرنين كلا إمانا وحي كلا ساري وايه مركا كونفروك البيت إيه شخصي كورسي وكفر ديه أنا مركا وإيه كلا سعر انته عبد عزيز لفتا قرين مدحوينها كونفروك البيت وأستانتي كونفروك البيت بواي شخصية ديسة ديغانك يكونفرق شخصي قفك شخصي ديسة ديدن إنو ديغانك إباعتاي ما كوة مركة أنا عدو حانو أقانا أس أيغو شخصي ديدة ديغانك إنا إباعتاينا كوة سوكال عدو أخانا كونفرق البيت كرسا إن الإسكال ديغانا مثلا دكاس مرة بينا هاد هبل هبل كله لك ويجرا يعني ملك استين كجرتا يرشبل لك كجرتا وعي كجرتا بونتلاني كجرتا قل مدوك كجرتا ملك استين كجرتا هذا لو جدا سياسيين تا دولة دان كجرا أما أن كجرين مدحوين عبد العزيز لفتا كان ينكسر الجيدة طبعا كواس دام السيدة أمسين حلك وكرنا مع ذي عبد العزيز إنا معارضان معنى هذا ما إنا يدعان كسر الجيدة بعد جرتان كيس رنتي أرتا معارضات كما الله يعني أنا سيدي ذا بإن وحلا معارضة عيب ما وحنا والدليل كرا وحنا والتوسين كرا شخص والدليل كرا معنا ما سمعنا زتاس لكن ذا وحي لقى شاكو راح انتاس ليميت كاس انت صور دافين ايا وحي لقى شي شعب هلا بابيو اما شعب سيكل هلو اديك سيدا اما شعب بقريها هلو دي شعب هلا اسكولا ايو annagoo diidan maamulka meeshi ka jira shacabka dhigooda siyaasada gelinaya kuwaas aadu waqana in la iska dhiciin waa qaba kuwaas waa marku waa haystaan siyaasiyo naqan kara wuxuu naqan kara nin siyaasi horo naqan kara nin hadda siyaasad ku jiro naqan kara nooc walba naqan kara kuwaas oo kala waxa waqana cadu kuwan furubad iyo waxa la halmaala in meel loogu soo wada jeestan waa qaba waana tirayar ma badna
مدحوين عبد الحسيس حسن محمد لفتكره مدحوينها ما بقى فوق البيت طبعا وقتي وكذا مع ذي أركتي أهين حلك وكده فرصة وسيادة كفلاد وما خطأ ما حتى دورش هدو حلك كده جاي دورش وقلا يا محاجر دورش مركو قلا لي سواهم إنه كده جاي إنه جو جاي إنه بحاء لكن دورش مركو قلا وعي مركز على قاعد لكرا واحد مستقبل عبت إنه جو ما كده تعرف سنتها أنا بقول كيبا شم بقول إنه عبد العزيز لفت جرين سي جو doorashana ku soo noqdo madaxweynihii konfurgal beedna ahaad aan aaminsanahay shakhsi xilligan ka haboon ma jirto danta aniga ugu ma jirtay deegaanka dadka ee dalka ugu jirta haye ha boqolkiiba shan boqol aan taageersana shakhsiyan marka la yiraahdo marka loo fiiriyo xaaladda hadda deegaanka uu ku jiro marka loo fiiriyo wax qabadka deegaanka marka loo fiiriyo shakhsiyadda shakhsiyadiisa iyo deegaanka la jecel ee jirta darteeda u baxa dadka kale laakiin siyaasinta oo reer konfurgal beed xaaladaha ismiisa waxa ka qaban kara hadii fursad la siiyo oo kursi waa la tartamaa ku dhahay taa wax fiin jir waa laakiin waxaad tiridee inuu soo laabtaan ku qanacsan shakhsiyad waa taas tan shakhsiyad ii tah macnaheedu waxaan ku dhahay personally somahan de adduunka naturally ka tah shan qof markay tartamaysa inaa qof saaxiib la tahay oo qof la jirtido qof dhisiis ceeb ma laakiin waxa ceeb kuwa beena oo beena dhaxdu dhaxay hadda kuwa waxa jira siyaasiina meesha jiraan baadana qoon oo aanan dhihi karin fuul waxaa la jirnaa we support hebel ama aniga shakhsi wuxuu rabaa ama meeshaasaa jiraa inuu qofka siyaasiga kala cadeeyo ani boqolkiiba shan boqol ninkaasaa la jiraa doorasho election uuna galayaa electionka inuu kusoo baxayaan aaminsanahay shalana waa aaminsanaa maantana waa aaminsanahay mana kalaba labeynahay qarnimadii madax banaanida dhuleed ee dalkeena gobonimada waa wax gaara lama taabtaana tan kale stateka innaga anaga aan matalayna wixii dantiisa masiirkiisa meesheena la gasho si danta deegaankaas iyo dalkaas loo badbaadiyo meesheena la gasho inaan la galnaahayna waa waajib waa soo gabagabeynayna qodobka ugu dambeeya dalbacan waddanka aad dowladdan hadda jirto aad u baarlamaankeeda aad ka tirsan tahay hal sano iyo lix bilood la sheegay inay u harsan tahay dowladdu waxay sheegtay in doorasho qof iyo cod ah guud ahaan waddanka ay ka dhacayso adiga taas ma ku muuqataa wallaahi horta inay ii muuqato iyo waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay ana waxaan aaminsanahay dalkan inuu doorasho qof iyo cod ahay galo wax fiican waa shacabka codkooda ay ku ciilbaxaan ana waxaan aaminsanahay sanduuq hadii la dhigo konfurgal beed codka ugu badan inaan helay oo xildhibaan hadii aan u tartamaayo aniga haddaan u tartamaayo xildhibaan oo aan cod rabo waxaan aaminsanahay codka aan helayo limitationka codka aan rabo ka badan inaan helayo cod doorasho qof iyo cod inay ii fiican tahay waa aaminsanahay dalkan inay u fiican tahay waa aaminsanahay shacabkana inay kala doortaan qofka ay rabaan wax fiican waa aaminsanahay tan aaminaada markaan kasoo tago suurtagal ma tahay su'aal marka saacaddan hadda la joogo suurtagal maaha waxay suurtagal ku ahayn haddii aan kuu sababay waxyaalo badan challenges badan kow somaliland inay maqan tahay laba puntland inay maqan tahay saddex hadda jubbaland oo aragta meeshay jirto ma garati afar dalkii oo shabaab wada haysta kala bar tusaaloo kale jubbaland iyo koonfurgal beed shabaab haysta xataa hirshabeelle qayb ka mid sooma shan meelo badanaa lagu xoreeyey sida dalka oo dhan wada waa la xoreeyey meelo badan haystaan de koonfurgal beed kala koonfurgal beed oo dhan haystaan markii liidaha bakool tuulo tuulo gudbi karta ma leh waajid iyo xudur 90 kilomitar u dhexeysa la isugu ma gudbi karo baydhaba iyo waajid waxaa u dhexeysa 90 kilomitar la isugu ma gudbi karo jubbaland kala bar ee haystaan ba ayaga dhan haystaan jubbaland gobollo badan haystaan laba gobol inay haystaan oo maleynaa I think jubbooyinka dhan shabaab ay joogo tirakoob saxa lama haya oo qofka marka wax la dooranayo waa in la hayaa tirakoobka saxda soomaali cid kasta inay ayagu ugu badan tahay si aaminsan tahay tirakoobka saxda lama haya waxaa kaloo hortaagan inay doorasho qof iyo cooda dhacdo oo hortaagan waqtiga dowladda mandatekeeda hal san iyo bilooyina ka dhiman iyo lix bil I think shan bil meelahaas ayaa ka dhiman intaasna shaqo aan kuu sheegay in somaliland la keeno puntland la qanciyo stadina maqan la keeno waxaas oo dhan maxay dowladda ugu muuqan la'yihiin oo doorasho qof iyo cod ay ugu muuqan riyo maalmeed ay ku jiraan riyo maalmeed dowladda hadhi inay xukuumadda maxay ugu muuqanaysaa kos dowladda anaa ka mid ah aniga marka riyo maalmeed kuma jiri waa soo jeedaa baarlamaankii ah laakiin waxaa riyo maalmeed ku jiro xukuumadda riyo maalmeed ku jirto doorasho qof iyo cod in la galo wax fudud maaha laakiin ma sheegin haddii xukuumadda haddii ay rabto xamarweyne iyo in sanduuq la dhigo
ina marafar sanduuq in la dhigo oo Soomaali dhan meesha lagu doorto si ugu suurta kale ma yaa deeriyadaas adii jirtaa ka wada macnaa dream kaas ay jiri kara moqt taasna heshiis lagu ma koos Soomaali dhan ma yeelaysaa taas ma fahantay wa in sanduuq la dhigi karaahi garoob la dhigi karaa boosaas la dhigi karaa la dhigi karaa Soomaaliland la dhigi karaa Koonfur Galbeed la dhigi karaa Jubaland galmudug oo dhan la dhigi karaa suurta gal ma tahay marka wariye maalmeed way doorasho anaga qof iyo cod in la galwaarna laakiin hal arina raacina waa in heshiis loo yahay waa ina ku qanacsanahay aniga hadaan anaga ku qanacsaneen anaa yeelanaayo cid loo joojinayo ma leh kaliya iska sameysana meel ay gaarisaa ma leh marka ugu dambeyntii xilliban Cabdirashiid Jilay fariintaada ugu dambeysa maxay tahay wallahi fariintiidu ugu dambeysa waxa waaye in Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda in la wada ilaaliyo wadajirkii midnimadu waxaa ka mid ah xarig yar oo Soomaali isku hayaad wax yar ayaa Soomaali hadda isku haya Soomaali isku haynteeda iyo midnimadeeda iyo dadka hadda maqan oo waa baxna yiraahdeen in la keeno in la isku dayo madaxweynihii Puntland la keeno madaxweynihii Jubaland la keeno Soomaali isku keeno Soomaali isku soo ururiyo qof kasta ay wuxuu rabo lagu qanciyo wax maskaxda shakhsi wax iska soo qortay shaar shakhsi iska tosh in aan laga dhigin Soomaali masiirkeedii wax la isla wada ogyahay miiskaas in la keeno oo Soomaali isku keeno laakiin hadii la yiraahdo marka Soomaali isku ma keenayno kaligeena wax iska wadanayna anaga unbaa wax iska sameysanayna cid kale aan rabno ma leh hadii la yiraahdo xarigaas yarka go'ay xarigaas yarkana hadda annaga hadda ku soo harnay Koonfur Galbeed hadda ku soo hartay runta marka laga hadlo xariga tartiib tartiib ee duntiisa u sii dhamaanaysa shabeelle iyo maamulo badan baa jira way ku soo jiraan they are on the way laakiin marka ku dhahay dowladnimada hadda ma ogtahay haddaan daaha kaaga qaado macnaha dowladnimada shan beelood waa dowladnimada shan beelood waa hal beel oo Soomaaliyeed jaa tagtay inay soo noqdaan in laga shaqeeyaa muhiima annagii xariggeeni hadda waa wax yar isku tuusan yahay haddii annagii aan tagna Soomaalidi kale aawo marka aawo Soomaaliya soo haray hal beel aaminsantahay aa soo haray sadee in marka Soomaalinimada la isku hayo dadka la isku doono madaxweynaha Puntland la qanciyo madaxweynaha Jubaland la qanciyo doorasho heshiis lagu yahay oo wada ogol ah noocayna qan doonta iyo modalitieskeeda madashaas ay go'aamiyaan kadibna baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya loo keeno ayadoo la qanacsan yahay Soomaali oo wada qoslays inay iridkaas kala soo baxaan baarlamaankana maartay sidaa ku ansixiyo doorasho heshiis lagu yahayna dalka u jeesto ayaan macnaha kula dardaarmayaa madaxda qaranka aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Dr. Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay oo aanu la yeelanaynay wareysi gaar ah xildhibaane aad baan kaga mahadcelinayaa wareysigaaga inta aan wareysi caynkan oo kale ku kulmi doono waxaan annaga bahda shabeella iyo xildhibaanka wada kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo